كنت وناكسن داود يلا وابوك السلطان كتي في يوكوسو قد بنيا وراركي اقود دبيي قيبتان وحنكو ايقينا دوضا حوغن يس ديد موين ووين او اسكسو هرجيدا ايا كي يميد شرعيه دي اي ميل مريان قولها وصيراد اي حكومة دا صوماليا اي دورشوينك اي سدو كرا شرعيه دي اسحابت قدوبة دا قار ايقا اسبورون اي اسكسو هرجيدا meelaha qaarna waxa lagu cadeynaya in dawladdu ay aadamuddo kororsi cad oo aan ka bashalahay muqaalkan ayaan rabaa inaan guud ahaan ku falaqeeyo oo aan ku dulistaago qodobada isburinaya iska soo horjeeda shirki golaha wasiirada daawadayaal oo ahaa mid xasaasi ah deeradana lagu saarayay qodobo ay ka mid yihiin sidii doorashada dalka loo cayimi lahaa waqtiga la qabanayo cid qabanaysa iyo sidoo kale sida loo qabanayo doodii ka yimid waxay noqdeen kuwa culayskooda leh kadib markii la soo saaray qoraallo aad u culus oo ay ka mid yihiin in doorashooyinka awood ay u yeelanayaan guddiga doorashooyinka heer federaal haddii in kuwa golaha deegaanka haddii in kuwa dowlad goboleedyada doorashada federaalka midda madaxweynaha intaasoo dhan waxa ka shaqeynaya guddiga doorashooyinka guddigu waa 18 xubnood sida ku qoran dastuurka 4 cutub hadda lagu kordhiyo lagu daray 18 kaas xubnood waxay xafiiska ku yeelanayaan dawlad goboleedyada qodobada ku jira ee muhiimka waxa ka mid ah 1990kii wixii ka horeeyay wixii degmo loo aqoonsana ayaa laga qabanayaa doorashada kale wixii ka dambeey degmo laga dhigay lama aqoonsana oo doorasho ma ka dhicayso ayaa ku xusan warmurtiyeedka ama warka qoraalka qodobada markii iska soo horjeeda ee ku jiray waxa ka mid ah arrinta maqaamka caasimadda oo si weyn la isugu qalaafay oo xubnaha qaar ay soo markaas ay sheegeen in warka la faafiyay markii hore ee ahaa in gudoomiyuhu uu wasiir u dalacay yaani duqa muqdisho madale in hadii la magacaabo wasiir uu la awood noqonayo ee golaha wasiiraduna ay soo jeedin sameynayaan si loo magacaabo duqa muqdisho gudoomiyaha gobolka sida daraadeen in madaxweynuhu wareegto ku magacaabayo arintaas dooda ka daba timid doodaasna waxay noqotay in la yiri warkaasi qalad ayaa dhacay oo ofshinadi la soo bandhigay ayuu ahaa la taliyaha madaxweynaha xuseen sheekh maxamuud wuxuu faafiyay qoraal ka dambeeyay kii hore oo uu ku sheegay inuu yahay midka saxda kan saxda marka waxa ku qoran gudoomiyaha gobolka in dadweynuhu soo doornayeen caasimada degan sidoo kale degmooyinka gobolka dadka maayarada ka noqonaya in iyaguna soo doornayeen dadweynuhu arintaas marka dooda ka daba timid waxay tahay meelaha qaar waxa ku xusan in la yiri sida warbixintu ay sheegayso waxa suuragala rabitaanka qaar aba goobaha ama markaas meelaha qaar inay noqdaan kuwa la isku waafaqsan yaani dadka dabaraha bulshada wax ku qara waxay leeyihiin oo doodooda u muuqataa inay ku doodayaan dawladdii hore farmaajo sharciyada ay diyaarisay inay yihiin kuwa markii hore la faafiyay su-aasha marka taagan waxay tahay see la isku qabadsii karaa oo suurtagal ay ku tahay sharciyadan hadda golaha wasiirada la horgeeyey oo bilow ilaa dhammaad ay ku qoran yihiin qodobada u danaynaya madaxweyne xasan oo guddiga 18 inay yihiin ay ku qoran yihiin see lagu dhex dili karaa meelaha aysan iska qabanin oo iska burinaysa qayb ka tahay ku darso sida hadda muuqata khilaafka haddoo bilowday mucaaradku shir culus ha u socda maamul goboleed sidoo kale shir suuma hadda u socda sida warbixintu nagu soo gaartay warmurtiyadii ayaa soo bixi doona waaweyn saacadahana soo aadan oo lagu diidan yahay iyo kuwa lagu taageerayo oo dowladdu ay gadaal ka riixaysaba meelaha marka cajiibka ah ee in wax laga bartay muhiimka taha waxaa ka mid ah haddii lagu heshii waayo doorashada oo labadii xisbi siyaasadeed oo kale ay diidaan oo ay qaadacaan doorashada waxaa kursiga ku sii fadhinaya maya guddiga doorashada waxay dacwo u gudbinayaan maxkamaddu marka waa tee ma dhisantaa wey su-aasho maxkamadda dastuuriya oo lagu midaysaya ma dhisna maxkamadda sare way jirtaa laakiin maxkamadda dastuuriya maaha dastuurka laguma cayimin awooddeeda sababtay tahay maxkamadda hadda gudoomiyaha maxkamadda waa magacaabis unbuu ku yimaadaa baasha yuusuf axmed ayaa hadda haya kursiga sida marka warbixintu ay muujinayso meeshaasi waxaa kaaga cad maxkamadda go-aankay soo saarto ayaa cidda ku guuleysanaysaa hoggaanka dalka qabanaysa yacni saddexda xisbi siyaasadeed laba ka mid a hadday qaadacaan nidaamka doorashada
قد جو حي أود وليهن إن الدعوة قد بيان محكمة ده جو أنا يكسر صارت أه عدة قولي سنيس يعني ما شاسو حقوعد إن مركز حكم كوك قولي سنيو نك السدحات أبي حسب ك السدحات قول الديني جو أنكيس يعني حسب ك حسن شيخ أي كوك قولي سني ما لها مركز أوليس وكشري قريب كتها كدرسه وحكى لو جرى قطب السجن آد عرس أو أه أسبابها دورش الله قب كرم يعني كم تهاي أمن جودة ذلك إنه جرى سومالي أمن كم جرى سنك سنة يعني أمن بقول كي بقول ذلك الدين كلام مده أهر مراي ما كجرى ولبا كافرته يعني لذي إن اللي جدوا مركا يكون حسان ور ورمرتيوت كذا وربحين تودينا يرادان دورشها أسبابها اللي قو قبك روا إن له الأمن بقول كي ببقوله ماشى سوى حكا قعد إن صور تقلتها إنه جد دورشوا صعن قط بدك لا أي حساس جا إن واحد ليسكو يدي مهم تهاي وحكوتشرا عذر دار لسه ما يجد جا هجان كذلك إنه سيء هيكر هدي اللي جوه الشيء وايد دورشها وقت كده جد أي كين وايان أي عيم وايان وحي جد جو حق له إن يسوي جيرين صميان نينك مركز كرسي كوفر ليا إنه دورشة السوق من تلقى جاري كرسي كوشي فردي يعني ماشاس وحكعت إن لفرنا يجيد وين جيت كاسين وياي إن قرشة هاس اللي جود الجينة أجندها لانك كلا وحصورة قلا إن قد بدأ قار لسكو وافق وياي سبب تيتهاي دورا حد تاجني ميز كسارن وحي أم مقدان هو علسكو دلي arimaha kale maamulada aba maamul goboladeeda waxa la yiraahdaa bilow ila dhamaad waxa doorashada qabanaya gudiga doorashada qabanaya xafiis ka sameysanaya ka Soomaayo sidoo kale waxay ka sameysanayaan dhusamareeb jowhar garowe sidoo kale waxay ka sameysanayaan baydhabo xarumaha dawladda ee maamulada ku sii shaqeeyaan ayaa laga sameynaya xarumo muujimada marka ma hayta mucaaradku wali ma isan hadal laakiin inay shir u socdaan soo gaartay oo hadda ay shirayaan shirkoodna uu yahay arintan dib hadaan yar idii ciliyo daawadayaal xilligi dawladdi farmaajo waxa la diyaariyay sidaan oo kale xisbiyada doorashada ka qayb galaya gudiga doorashada awoodooda ee qaranka xalimigar ee gudoomiyaha u ahayd waxa sidoo kale la diyaariyay jadwalkii doorashada doorasho qof fiican in la qabanay muddo 2 sano gudaheed baarlamaanka iyo midkoorsi sameeyeen intaas waa laga shaqeeyay ugu dambeyn maxay ku dhamaatay ugu dambeyn waxay ku dhamaatay qor caradiisan la isku maqoonay oo la yiraahdo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel way qaadicaan doorashada oo shirar qabiil la galo mid siyaasadeed la galo taasna waxay dhalisay culays kale aad weyn taas marka dadkii culays ka saaray doorashooyinka aba dawladda waxa kamid aha madaxweynaha imika talada Xasan Sheekh Maxamuud oo doodiisu ay ahayd inuu ka soo horjeesto qodob walba oo suuragal ka dhigay in doorasho la galo because madaxweynuhu intaas wuxuu u biiray tumarayay in hoggaanka dalka isagu uu ku guuleysto waa ku guuleystay laakiin jidkii shalay laga cilinayay suurtagal ma aha in madaxweynuhu yiraahdo waan qaaday arimaha marka muhiimka wax la iska weydiiyo wax muhiimta waxa kamida jidkii shalay oo madaxweyne Xasan falay iyo tiimkiisa ayaa falana si la yeelaya baraha bulshada hadda dadka wax ku qora aba dhalinyarada wax ku qoray wax dhaliila waxay leeyihiin aba doodoodu ay tahay abay ku doodayaanba nool boqorigii saacabeesto jaakicin ayaa la bilaabay dadweyne taas oo muuqato in ayadan culays kale weyn u dhali doono maxaa la gudboon marka dawladda waxa la gudboon maadaama warkeedu uu cad yahay oo muddo kursi uu yahay kali oo sanad iyo 9 ka bilood ee u dhiman madaxweynaha aan doorasho lagu gali karo lagu qaba karin in dawladda la timaado option kale ka sahayn yaani go'aankan hadda wuxuu maray oo kaliya wasiirada waxa u dhiman baarlamaanka u dhiman aqalka sara u dhiman madaxweynaha u dhiman haddana heshiis siyaasadeed oo kale in laga galo arintan ayaa ka sii dhiman oo ah NCC wax loogu yeero ama madasha wada tashiga qaranka ee Soomaaliya wax loogu yeero in iyaguna sidoo kale heshiis ay ka galaan meeshaas markii la qiimeeyo heshiiskan 12 ma joogo waxaan isku waafaqay waxa xukuumadda soo diyaarso kali xukuumaduna iyada soo diyaarsay oo ma diidi karto meelaha marka laga diidi karo maanta waa baarlamaanka golaha shacabka meelaha kale laga diidi karo waa aqalka sare
meelaha kale laga diidi karo waa heshiiska madasha sababtu ay tahay qodob walba marka la qiimeeyo saddex dhinac markaan ka fiirino saddexduba waxay u heelinayaan ninka markaas kursiga jooga labada xisbiyo kale haday diidan ninka kursiga jooga ayaa awood u yeelanaya inuu kursiga sii haysto hadii doorasho la qabo waayo ninka kursiga jooga ayaa xaq u leh inuu kursiga ku sii fadhiyo hadii asbaabo kale ay yimaadaan oo musiibooyin ay dhacaan sida dhulgariiro ilaahay dhulgariir nagu ma rido oo hadda musiibooyinka la sahaadinayo ay ku jireen warka qoraalka madaxweynaha sii jooga iyo kursiga ku fadhiya dhinac walba marka laga eego awoodda waxaa iskale ninka kursiga markaas ku fadhiya qorshaha marka hadda xisbiyada tusaale xisbiyada oo kale markaynu ka eegno arrinta xisbiyada iyadana culays weynaa ka jira sababtu ay tahay heshiiska hadda waa saddex xisbi siyaasadeed laakiin ma hadda nimanka hadda ee musharaxiinta ah miyaa xisbi noqonaya mise rag cusub sida hadda warbixinta aniga ugu soo gaartay oo rag xog ogaala oo qubara la fadhiisanay noo sheegeen xisbi hargeysa ka soo jeeda in la sameeya la rabaa oo nin beeshaasi ka soo jeeda uu leeyahay guddoomiye u yahay musharax u yahay doorashadu u tartamay waa qodobka koowaad qodobka labaad waxaa jira iyadana oo suurtagala nin ka soo jeeda puntland inuu sameysto xisbi yacni puntland waxaa ula jeedaa dadka degan puntland jubbaland xitaa xamse ayaa suuragala xisbina waa UPD saddexdaas xisbi ayaa la aqoonsan doonaa waxaa awood ula aqoonsanaya marka waa guddiga doorashada guddiguna ayay yihiin abshir bukhaariya guddoomiye u noqonaya sida hadda warku uu suuqa ku jiro uu yahay inkastoo weliyaan la magacaabin oo la hubin laakiin sidaasaa jirta ninka marka guddigu ay siiyaan shahaadada guddinimo oy u aqoonsadaan ayaa noqonaya musharaxa madaxweynaha ee xisbiga rasmiga ah meelna qodobna waa qodobkaas qodobka kale isagana in wax layska weydiiyo ay muhiim tahay raggan hadda sheekh shariif himilla qaran cabdiraxmaan cabdishakuur wadajir farmaajo nabad ee nolol xasan cali kayre rag badan oo jilib culus oo musharaxiinaha jir oo saameyn leh sii laga yeelaya ilan hadda saddexda xisbi saddex qabiilo waaweyn inay ka yimaadaan ayuu qorshuhu yah yacni in mid somaliland kasoo jeeda mid jubbaland kasoo jeeda mid reer muqdisho ah qorshuhu waa sidaas laakiin arrintaas sidoo kale waxay dhali doontaa dagaal weyn sababtoo mucaaradku ma rabaan saddex xisbi in doorashada lagu galo waxay rabaan nin walba inuu tartamo xisbigiisa loo aqoonsado xitaa haddii aan xisbi lagu gelin in baa shaqsi lagu galo laakiin caqabadaha marka arrintaasi xadidanaya waxaa ka mid a xisbi walba wuxuu soo gudbinaya liiska musharaxiinta baarlamaanka golaha deegaanka maayarada sidoo kale ayuu soo gudbinaya doorashada marka liistada xiran ayaa wax lagu dooranaya oo hadda ah nidaamka la qaato cusub oo ah inba oo xildhibaanka uusan u baahnayn deegaan doorashadiisa inuu aado laakiin uu taga kaliya meesha la dhigay markaasi caasimadaas la dhigay dowlad goboleedka ayuu u baahan yahy oo kaliya oo degmada iyo degmoyn uma baahna in laga codayo dadkii marka xisbiyada ay soo gudbiyaan ayaa guleysanaya oo noqonaya dadka rasmiga ah meelaha haddana culeysku uu ka jiro sida ugu weyn isha lagu hayo ayay taasna qayb ka tahay haddii marka la yirahdo waxaa ishoristaag lagu sameynaya dadka musharaxiinta oo la yaqaana hadda oo waxaa la soo saaraya dad cusub sida hadda nimankan ay ka shaqaynayaan iyadana waa culays weyn badbaado qaran ma dhalan kartaa bal dhowr dhinac aan ka qiimeyno badbaado qaran asbaaba ay ku dhalan karto iyo asbaaba aysan ku dhalan karin shalay waddadii farmaajo uu maray waxba kama duwana xasan sheekh maanta waxba kama duwana inkastoo farmaajo laga soo xigtay inuu yidhi saddex dhinac ayaan ka jabay oo dhinac uu ahaa dhinaca markaasi muddo kororsigii iyo dhinaca ahaa magacaabisi rooble iyo sidoo kale kayre markuu baxoo kale xilka laga qaaday uu yiri waa bashir qoole maanta marka maxay kaga duwantaha taastan waxaa kaliya kaga duwan tahay muddexileedkiia dhiman farmaajo markii muddexileedkiisu u dhammaaday oo saacado koban ay ka dhinaa ayaa markii muddo kororsiga la aaday laakiin xasan sheekh hadda laba sano ku dhawaad ayaa u dhiman sanad iyo sagaal bilood ayaa u dhiman kaliya halkaasi ka kula duwan yihin muddexileed inta kale waa isaga mid muddo kororsiga ha la aado baarlamaanka ha shaqeeyaano guddigu doorashada dowladda ha soo magacowdo ugu dambeyn marka arrintan badbaado qaran ma dhali karta markaynu qiimeyno dhowr dhinac weli baan ka qiimeyno waa suuragal boqolkiiba sideetan in arrintaas ay noqoto mid badbaado qaran ay dhaliso sababtu ay tahay suurtagal ma ahan in qorshe aan hadda lagu soo heshiin oo heshiis rasmiya laga gaarin oo baarlamaanku aysan meel marin
إن لا أصل صعبة أنت صورة قلما وسيرد هذا حكومة ده بحيش حيوكن أفافيين وربحنا يكون شرقين إن يتهاي دلك إنه دور شغف يعاد وافي عن تهاي سومالي إن دور شغف يعاد لقى قبته قف والباباهي وقبه شعبك الصومالي وحي قد بيه وإنت صوكالي لكن وحيابها عليسك إيا عقبادة كينا إيا وحاكمة كو ننكا مركز حكم كجوغة إنو إسوكو قابية دور شغف labo amaan la isku halay karo in la helo waa qodobka labaad oo muhiimka saddex in heshiis lagu yahay waxaan la qabanayo hadda Puntland way maqantaa wada gooni u toban Soomaaliya idii warkeed iska bada oo hadda waxa ku qoran baarlamaanka xilibanada Soomaaliya ka soo galay in lagu doorto magaalada Muqdisho ku qoran qodobadaas marka la isku geeyo waxa iimaanaya dhaliilo waaweyn iyo doodo waaweyn ayaa iimaanaya taas marka waa culays iyadana aad u weyn oo muhiim ay tahay in wax laga qiimeeyo ama wax laga fiiriyo dhanka kala markii aynu eegno waxa suuragal in qodobada qaar isbeddel lagu sameeyo qodobada qaar in isbeddel lagu sameeyo waa suuragal waliba aad ayay suuragal u tahay sababtoo ay tahay hadda 12 ka bishaan hadii inkastoo la isku qalaafsan yahay shirka madash inuu dhaca muhiim waxay madashu soo go'aamiyaan ayaa dhaqan gali doona waana arki doontaan daawadaya ahmed لفت جرين قرقر يعلي قول له شد يقول مقالة هذا وربحين تقول شو قرته هردعة شرسوم أي ليهن ساعدها نقصوا عدن أو القبنايا شركاس يوجو أمريكا جاريا كصابسون واحد أوجب برامج أرنتان وغضب ككوبات غضب كلابات وح وركوا الشيء جيان إن معارض كانوا شرسوم أي ليهن معارض يعني وحنقول الشيء ده أنت إسكوله هذا الشيخ شريف فرماج واتيم حسن علي قيري عبد الرحمن عبد الشكوري رجع نعصب لي واتيم intaasna waxa leeyahay shir iyo leeyin arinta marka saacadaha nagu soo adan waxa soo bixi doona warmurtiyadii waa weyn oo arintan aba lagu diiday aba waa lagu diidaaba lagu taageeray maba jirtaba qodob la taageeray kuma ba jiraba oo mucaaradku taageerayaan sababtoo ah waxdana ugu ma jiraan ku darso waxa fadhiya oo waliba ayadana talada wax kale nimankii la yiraahday beesha caalamka beesha lixaad C6 plus nimankaasna number code iyaguna lama dhayalsa karo sababtoo ah markii la heshiin waayo waxaad isku keeno dadka heshiisay waa iyaga iswoon iyo tiimkiisu waa buda gooni u tumar iyagana number la dhayalsa karo maahan taasina waa qodob kale qodobka saddexaad ee isagana culaysku uu ka imaan karo waa baarlamaanka baarlamaanku sharcigan ma meel marinaya dawladda waxa laga yaabaa in saddex ajenda ay ku marsiiso baarlamaanka sida qodobadii 4 ee cutubada soo kale mid dhaqaale xoogan in lagu bixiyo mid labaad oo ah ballan qaadyo sidii ku hor u dhaco kale iyo xilal in lagu bixiyo iyadana waa qodob labaad oo suuragal laakiin baarlamaanku waliba xildhibaanad hadda mucaaradku waxa la soo warinaya inay ku biireen nambaro waaweyn oo mucaarada kuwaas oo iyagana suurtagal ka dhigaya in isku dayada qaar ay guuleysan waayaan arintaas marka ishaaran ku heyn doonaa oo waxay ku soo kordha waan idin soo gudbin doonaa saacad walba iyo daqiiqad walba wararkan aad uga bogo doontaan in la joogo oo ku soo biiray suldaanka TV qaybtan halkaan ayaan ku soo gabagabeynayaa qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warar waaweyn warbixino iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan xaalada wadanka inagu hadba ka eegi doona dhinaca markaas aynu u aragno inay maangal tahay in wax laga eego dawad yar wad maasantihiin ku soo biira bogagga suldaanka TV YouTube ka Facebook iyo baraha kale ee sidoo kale barta Twitter ka aynu ku leenahay suldaanka TV inaga ku soo gudbina warbixino iyo warar iyo qoraal la xasaasi wad mahadsantihiin qaybtan halkaan ayaa ku soo gabagabeynaya nabadgelyo.